maxkamada lagu qaaday halkan waxa u nimid waa inta awalan maanta waxaan bilaabaynaa baarista kiisaski isla maanta tiimki baaris waa bilaabayaan xeerarinta kamid aha baaristi bilaabayaan wixii soo baxana maxkamada horteedaan geeyneyna go'aan cadaaladahan la qaadanaya taasaana ummadu ku wada noolaan kartaa insaanku wuxuu ku wada joogi karo waa cadaalad iyo sharci haddii cadaalad darra dhacdo waxba ma soconayaan cadaaladaan horgeynaynaa cid walba tallaabo loo qaado waayo ciidanka buliiska iyo ciidanka xoogga dalku labadaba ciidamada qalabka siday ka mid yihiin inkasta oo waajibaad gaargaara ay kala leeyihiin haddana waajibaadka guud oo ciidannimo waa ka dhexeeya sida waddada laysku dhex marayo iyo meelaha qaarkood dadka qaar way kasoo shaqeeyaan iyo sidaan inaan sii lugayno soo lugayno meelaha qaarkood kama dhacdo marka dadkii deegaanka ahay ee bulshada ahay oo gobolkan deganaa oo nabadda jeclaa oo la shaqeynaya ciidamada marka ay waajibkooda guteen oo ah inay ciidanka la shaqeeyaan waxaa qasab ah ciidamada halkan jooga inay gacantooda iyo hubkooda ay ka nabadgalaan ciidamada aad saraakiisha u tihiin waa qasab in laga nabadgalaa halkan waa imaano waxaan u imaano waxaa ka mid ah su-aalaha taagan in jawaab loo helaa waxyaabaha su-aalaha taagan waxaa kow ka ah siday suuragal ku tahay in ay ciidanku dhexdiisu dagaalamaan iyadoo saraakiisha joogto saraakiisha ciidanka oo joogto siday suuragal ku tahay ciidanka inay dagaalamaan ma innagaa kuwii ariga raaci waaye geela u dirsannay mise iyagaa qayb ka ahba xeydaalihii iyo tiimkiisi way joogaan waxaan rabnaa saraakiisha in ay kala shaqeeyaan in baaris dhab ah la sameeyo lana helo jawaabaha ah yaa mas-uul ka ahaa wixii dhacay yaa ka qayb qaatay iyo yaa shaqadiisa guda waayey in la helaa jawaabahooda annaga maxkamad ahaan waxaan waajib nagu ah oonan ballan qaadaynaa in aan tillaab adag ka qaadno kuwii ciidanka dhexdiisa ku dagaalamay iyo kuwii bulshada dhegahooda xabad rasaasa maqashiiyey dhabaqa rasaasta maqashiiyey yaan ku ballan qaadaynaa waana waajibka annaga halkani waxaa ka dhacay dhacdooyin oo kiisas ah kiisaskuna laguma xallin karo xeer jajab laguma xallin karo caqli ee annaga gudaheenna ah laguma xallin karo xeer beegti waxaa lagu xallin karana waxa waaye sharciga waay annaguna fariimaheenna ee maseejkeenna wuxuu ahaa maxkamadda ciidanka qalabka sida halkaa inay imaado si qof walba oo dembiile ah iyo qof walba oo gaboodfal sameeyey iyo qof walba oo dhib geystay sharciga loo waafajiyo marka waxaa jiro adiga shaqaaqooyin yaryar oo dad yaryar oo qaad oo qaaso ay sameeyeen ayagana waxaa loo baahan yahay in sharciga la mariyo oo sharciga lasoo taago si u shaqeeya sharcigu say u shaqeysa kala dambayntu say u shaqeysa ciidannimadu ay u shaqeyso lagu kala dambeeyo si dowladnimada u taabaqaado si qof kasta uu ogaado uu u ogaado in uu yahay nin ciidan ah sharci ku shaqeynayo oo aan xadgudbi karin wixii xadgudb uu sameeyana macnaha laga jarayo oo macnaha mataqaanaa aan loo dhaafayn si uu ogaado aada baan ugu faraxsannahay maanta in aan maxkamaddii ay xuduudkii dalka ay tahay meesha ay wax ka xukumayso oo guud ahaan dalka in la kafargareeyey ay ka muuqanaysa meeshaas waxa koowaad oo bani aadam uu doonana waa cadaaladda weye haddii aan xuduudka uu tegay qoriga yaallo inuu cadaaladda wajahayo maxkamaddii halkaas ay kaga jawaabayso qaladaadkiisii waa farxad u soo hooyatay ummadda soomaaliyeed guud ahaan waxaan leenahay soo dhowaada reelaalyaha iyo guddoomiyaha waxaa la rabaa markaad tuutaha qabtid oo qaranka matalaysa hooyada dhaqaaqila inaad caawin kartid cunuga suulka ka imaada inaad wax walba intaka joojiso waddada goyn kartid naxariista inaad adiga kaasoo bilaabto sababtoo ah shacabka u shaqaynaysid waa iyaga wax mushaarkooda aad qaadanaysid imagine marka qiyaas haddii shacabkaasi ay adiga kaasoo calacalayaan ama xabad aad ku ridaysid ama problem aad ku haysid ama culays aad ku haysid tuutaha aa xeran tahay muxuu taagnaan kara marka inay askarteenu fahanto horta iyay u shaqeeyaan waa arrin muhiima annaguna marka amniga ka sokow cadaaladdaas in la falo meel cadaalad hadday ka jirto waa hormartaa marka cadaaladdaas waa very important maxkamadaa lagu qaaday halkan waxaa u nimid waa intaa
أولاً ما أنت بوحن بلابينا بارستا كيسسكي إسلام ما أنت تيم كي بارستوا بلابيان وحرال أنت كمدها بارستي بلابيان وحي صوب بحنا محكمة دورتين جينينا قوان عدالة هان القاضنا يا تاسان أمود قوضا نولان كرتا إنسان كو عقوضا جوغي كروا عدالة يشرع هدي عدالة درهد عضو حما سعونايا عدالة دان هور جينينا عدو البطلاب اللغة وايو ciidan ka booliska iyo ciidanka xoogga dalku labadoodu waa ciidamada qalabka sidee ka mid yihiin inkasta oo waajibaad gargaar ay kala leeyihiin haddana waajibaadka guud oo ciidannimu waa ka dhaxaya sida wadada la isku dhaxmarayo iyo meelaha qaar kood dadka qaar way ka soo shaqeeyaan iyo sidaan ma ama ina si lugayno soo lugayno meelaha qaar kood kama dhacdo marka dadki deegaanka ahay ee bulshada ahay oo gobolkan degana oo nabada jecla oo la shaqeynaya ciidamada marka ay waajibkooda guteen oo ah inay ciidanka la shaqeeyaan waxa qasab ah ciidamada halkan jooga in ay gacantooda iyo hubkooda ay ka nabad galaan ciidamada aad saraakiisha u tihiin waa qasab in laga nabad galaa halkan waa imaano waxaan u imaano waxa kamida su'aalaha taagan in jawaab loo helo waxyaabaha su'aalaha taagan waxa koo ka ah sidee suuragal ku tahay in ay ciidanku dhexdiisu dagaalamaan ayadoo saraakiisha joogto saraakiisha ciidanka oo joogto sidee suuragal ku tahay ciidanka inay dagaalamaan ma innaga kuwii ariga raaci waayay geela u dirsannay mise iyaga qayb ka ahba xaydaalihii iyo tiimkiisi way joogaan waxaan rabnaa saraakiisha in ay kala shaqeeyaan in baaris dhab ah la sameeyo lana helo jawaabaha ah yaa mas-uul ka ahaa wixii dhacay yaa ka qayb qaatay iyo yaa shaqadiisa guda waayay in la helo jawaabahooda annaga maxkamad ahaan waxaan waajib nagu ah oo aanan ballan qaadaynaa in aan tilaab adag ka qaadno kuwii ciidanka dhexdiisa ku dagaalamay iyo kuwii bulshada dhegahooda xabad rasaasa maqashiyey dhabaq rasaasta maqashiyey yaan ku ballan qaadaynaa waana waajibka annaga halkani waxaa ka dhacay dhacdooyin oo kiisas ah kiisaskuna laguma xallin karo xeer jajab laguma xallin karo caqli ee annaga gudaheenna laguma xallin karo xeer beegti waxaa lagu xallin karana waxa waayo sharciga waay annaguna fariimaheenna ee maseejkeenna wuxuu ahaa maxkamadda ciidanka qalabka sida halkaa inay imaado si qof walba oo dembiiro ah iyo qof walba oo gaboodfal sameeyey iyo qof walba oo dhib geystay sharciga loo waafajiyo marka waxaa jiro adiga shaqaaqooyin yaryar oo dad yaryar oo qaad oo qaaso ay sameeyeen ayagana waxaa loo baahan yahay in sharciga la mariyo oo sharciga la soo taago si u shaqeeya sharcigu say u shaqeysa kala dambeyntu say u shaqeysa ciidanimadu ay u shaqeyso lagu kala dambeeyo si dowladnimadu u taabaqaado si qof kasta uu ogaado uu u ogaado in uu yahay nin ciidan ah sharci ku shaqeynayo oo aan xadgudbi karin wixii xadgudb uu sameeyana macnaha laga jarayo oo macnaha mataqaanaa aan loo dhaafayn si uu ogaado aada baan ugu faraxsannahay maanta in aan maxkamaddii ay xuduudkii dalka ay tahay meesha ay wax ka xukumayso oo guud ahaan dalka in la kafargareeyey ay ka muuqanaysa meeshaas waxa koowaad oo bani aadam uu doonana waa cadaaladda wey haddii aan xuduudka uu tagay qoriga yaallo inuu cadaaladda wajahayo maxkamaddii halkaas ay kaga jawaabayso qaladaadkiisii waa farxad u soo hooyatay ummadda soomaaliyeed guud ahaan waxaan leenahay soo dhawaada reelaalyaha iyo guddoomiyaha waxaa la rabaa markaad tuutaha qabtid oo qaranka matalaysa hooyada dhaqaaqila inaad caawin kartid cunuga suulka ka yimaada inaad wax walba intaka joojiso waddada goyn kartid naxariista inaad adiga kaasoo bilaabto sababtoo ah sacabka u shaqaynaysid waa iyaga wax mushaarkooda aada qaadanaysid imagine marka qiyaas haddii shacabkaasi ay adiga kaasoo calacalayaan ama xabad aada ku ridaysid ama problem aada ku haysid ama culays aad ku haysid tuutaha aa xiran tahay muxuu taagnaan kara marka inay askarteennu fahanto horta iyay u shaqeeyaan waa arrin muhiima annaguna marka amniga ka sokow cadaaladdaas in la falo meel cadaalad hadday ka jirto waa hormartaa marka cadaaladdaas